waxaan idinku soo dalagalay hees Soomaaliyeed heesta waxa la yiraahdaa Soomaaliya Soomaali baale heer male holo male qof male Soomaaliya waxa la Soomaali iyo kooxda mid kale xabaan hadii aan idinku labaro ninka geeska u xiga Cabdisalaan Cali Suleeban najax waa kabanistii sida aan horaya waxa fiyaanada ama ordanka ino haya waa Maxamuud Timirow gitaarka codka dheer ee liiga waa Axmed Umar Macallin Axmed hadii aan soo noqdo dhinaca heesaaga gabadha geeska u xigta ee qorta dheer waa Saaruuto oo la garanaysaa waxaa dhinaca ku haya gwaanadeenii Qaranjo waa fanaanadeenii Hoola Shabiin Fardoon Cumar anigu waa iska boodayaa dhinaca iga mid inta aan leexdo waa fanaankeenii Caanbaxay waa Axmed Gaashaanle waxaa dhinaca ku haya waa Cabdilaahi Baatiyo fanaankeenii Awey Saarax iyo anigu ah Maxamed Kuun dhegeysi wanaagsan Soomaaliya Soomaali baale Soomaaliya Soomaali baale Somalia, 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 Somalia,
Somalia,